السلام عليكم صاحب يا كسود واد موقال كينا مانتا فيلم كان وحو كوبلاونيا إليريا تاسو يدلك اوير خارد يوروب وحان ميشا جوك سامانتا تاسو ايضا يدقبض لواد يقويس كي بغرتويد إليريا سيدي عادي غانا ملالاق من سيدي اميرد اوكالي صوبتو ايضا ما انقبض اوين ام عرد قويس كا سيكا استباهاتي ولاشي ذكوين اللوم غعب إلينيور مرو بوحي يشا وحي اي ربطو وح بوحا كسي درني سام ابيه دوها بغرك إليريا waxa uu ku dhintay shil diyaaradeed asagoo la socday walaalkiisa sababtaas darteedna Sam hooyada Catherine ayada ayaa arshii boqortooyada kartay markaas kadibna waxii la wareejiyay xukunkii dalka dhanka kalena Eleanor ruuxi dhawr asbuuc kadib ay noqon doonto 18 jir waxaan loo calaamay sardana boqorada Eleria si ay markaas ay u beddesho hooyadeeda halka Sam oo maanta smash joogtayna ma bilow tixgelinay mudnaanta ay qoyska dhexdiisa ku leedahay Sam waa ilmi iska caadi ah taasoo waqti iska qaadato qof kasta waxaan hatta kamid ahaa Mike kaasoo asagana haweel u dhalay ninka ilaali dhulka boqortooyada maadaama wadankaas yirliya nidaamka boqortooyadana waxay sameeyeen oo la ka dhanaa boqortooyada ayagoon muusig dhagaxaan ay ka dhiginayeen ku ciyaaray wadooyinka markaasna waxay soo jeedinayeen dadkii meesh ka dhawaa isoo ka saraakiishii booliska kadib saam waxay isku dayaysaa inay booliska mashquulistaan intiga skating boardinka laakiin ugu dambeyntii waxay ku dhacday calaamad taraafikada kadibna waa la xiray intaas kadibna waxaa lagu soo celiyay hooyadeeda taas oo joogta qasriga markaasna gabadhi yar waxay hooyada u sharaxaysay in dadka aysan ku qancin nidaamka dawladda laakiin Catherine ayaa diiday warkeeda ayadoo u sheegay dadkaas inay yihiin dad kala tirada badan yahay maalintii xigtayna ayada iskuulka joogtana waxay la kulmeysa ilmo kale oo ayada boqortooyada ka soo jeeday taas oo lagu magacaabo Roxana waxayna ahayd mid caan ah taas oo waliba ku raaxaysan jirtay lafafka baraha bulshada intaas kadibna muuqaalku wuxuu wareegayaa xabsi amaankiisu aad u sareeyo kaas oo waliba ahaa mid sida gaarka ah loogu talagalay dambiilayaasha adduunka ugu caansan kadib lagu waardiyaalaha ayaan aragnaa ayagoon cunto u geynaa nin lagu sheegay inuu yahay maxbuuska 34 isla markaasna ninkii wuxuu la soo baxayaa kabaasitir ku qarsoonaa tufaaxa kadibna wuxuu xirayaa qalab kaas oo u ogolaanaya inuu ka saaro qoorta intaas kadibna waxa uu dib u helayaa xooggiisa kadibna wuxuu isticmaalayaa xirfadiisa si albaabka u furo sidoo kalena uga cararo xarunta dhanka kalena Mag iyo Sam waxay ku celcelinayaan riwaayadooda ayagoona jooga qasriga waxayna ku jiraan istuudiyihii muusigga kadib wiilkii wuxuu ku casuumayaa Sam inay u raacdo riwaayada Brambilon ayadana waa ay ka ogolaaneysa intaas kadibna wiilkii wuxuu aad u la yaabaya sidoo kale uu la wareerayaa markii Sam ay ogaato toontii uu soo calaamay Mount Kor kadibna Sam ayaa soo kor istaagtay alaabtii aabaheeda markaas kadibna waxay soo xasuusanaysay sidii aabaheedu ayadu ugu jiray inay tahay baraf ka cad sababta waxaad mid asaga agtiisa ku weyn habeenkaasna waxay qayb galaysay xaflad ee dhiginaysa Eleanor kadibna Salam filan waxay u soo xasuustay inay wiilkii maaga ka balan qaaday inay raad doonto xafladiisa kadibna waxay been u sheegtay hooyadeeda isla markiiba waxay isku bedeshay gabar aad u soo jeedisho badan ayadoona markaas soo raacday Mike si kastaba ahaatee maadaama labaduba aysan haysan kaarka ifitada ahaa ee meesha lagu galay waxaa markaas loo ogolaanay inay soo galaan ismiye xaflada kadibna waxay nasiib u yeesheen inay shaqaalaha dhismaha kula kulmaan albaabka dambe markaasna Sam wixii arkay sinin soo galayo kaas oo nambarka sirta albaabka meesha gelinayo arintaasna waxay aad ugu sii yaabisay Mike intaas kadibna waxay soo galeen ismihii ayagoona maanta si fiican ugu soo raaxaystay xafladii halka Sam ay Salam filan ugu wareysay dhawaaq kasta oo ka yiraahay klabka dhexdiisa waxayna xataa maqlid garaaca wadnaha dadkii meesha joogay iyo weliba xasharaadka meesha joogay kadibna Sam aad ay u wareertay waa ayna dawaqday sidaasina waxay active gareys alarmiga dabka si ay u joojiso xafladii oran taasina waxay keenaysaa in marka la xiro ayada dhanka kalena Mag waxa uu ku shigsan yahay inay wax ka qaldeen saaxiibtiisa maadaama ay u diyaarato inay soo uriso wixii uu ku soo qaday laba maalmood ka hor kadibna labadooda si degdeg ah ayaa loo soo daayay waxaana markaas meeshii ka soo wada waalidiintooda dhanka kalena boqoradii Catherine waxay go'aansanaysaa inay gabadheeda ka diiwaan gal iskuulka samar la dhigto si ay uga soo kabsato imtixaankii dhaafitaaramka dhanka kalena maxbuuskii 34 wuxuu si qarsoodi u cayay qoftiisa ama qofteeda wuxuuna ku amaanay ama ku amaanaysa fikirka tufaaxa intaas kadibna waxaa daah laga qaadiya in Catherine ay tahay qoftiisa oo xirta maxbuuska kadibna asagoo is weydaa dhaqaaqeeda waxa uu ku celcelinayaa xirfadiisa asagoo markaas si qarsoodi ula hadlayay Sam maalintii xigtayna Sam wuxuu iimaaneysaa iskuulkiisa markii la dhiganayay halkaas oo ay kula kulmeysay January taasoo ay idin u sheegay in aabaheedu saaxiib la Sam adeerkeeda waxaa sidoo kale meesha joogtay mid xirxiran oo la Matthew Thuma iyo weliba Roxana kadibna waxaan raa Professor James Marrow kaas oo ahaa macalinka mas'uulka ah xiisadaha samarka la dhiganayo asagana wuxuu iimaaneyaa meeshii loo dhaqay kadibna wuxuu caruurtii u sheegayaa in mid kasto ay ka mid ah boqortooyada ka soo jeeday ay leeyihiin awoodaan caadi ahayn kuwaas oo ayaga xataa aysan ogeyn wuxuuna sii wadaa inuu u sheegay in iskuulkan samarka uu u diyaarin doono
إن يكوب يرن بلشيد قرصوني بقرد الله بعد نقنايو إنت أسكدنا وحنا وجانينا إن كاثرين أي بتعمدح برامج كبلشيد تاسو آد وجيا بس قبل دي سام أيضا وح وش رحيسي إن بلشيد أنا لازم إني بقرتوين كأدون كونك كي إلالين دباتوين كيولي بدك دمبيلة يا شاء أخبار تحن أيا أهد إن أرضي دي كوجول درست وبركة لا ترتير دون حسوس تودا سيدو كان إلاو دون إني ليه أودان عادي أهين كدي من وحي بلابا إن تبركو دي وهري أيقو نمركا سلوشا إني فولان أهرامتا سيك استباعتي أرنتا سمين إسان أي متفو سيدو موقطو قول كان وحا كبو حبك ليسركا كاسو سود توغانا أي توما كدي من سترتيب أو كالورينا أرضي كستاويحو داها كقادي أوديه سيان عادي أهين ركسانا وحي حقيق سنيسا إني أودو لا إني نقط مد أن الأركي كرين halka tuuman uu awood u leeyahay inuu dadka saameyn ku yeesho ayagoo sameeyna wax kasta oo uu ku amro dhanka la saamu ayaga dhanka darneed waxay noqonaysaa mid dareemays wax walba ay gaarkeeda ka dhacaayo ayadoo markaas loo ogolaanayo in dhaqan si ka dhaqsiye badan kuwa kale intaas oo dhamarkii la soo marsiiyay kadibna yaalanjigi kowaad ayaa ugu adkaanay dhamaan ardaydii intaas kadibna jeneer wuxuu aydan ogaanaysaa awoodaheedu aan caadi ahayn taasoo wali ba ahayd inay si kumeel gaar u xadi karto awoodaha kuwa kale ayadoo markaas taabanaysa oo kaliya halka maatiin uu awood u leeyahay inu xakme ayaanka intaas kadibna markii Sam telefoonkeed u sii filan u soo dhaco markii xisadii soo dhamaatay kadib gabdhiin waxay isla wadaagaan dhibaatooyinkoodii ayagoon isku arkay inay hal qos wadeeyeen maalintii xigtayna ardaydii waxay iska sii wadeeyay tobarkoodii Jamesna wuxuu u sharaxay inay awood u yeesheen inay xakmeeyo awoodahooda kadibna James wuxuu Middleby ayay ka mid siinay tobar gaar ah sababta Middleby wuxuu la awood gaar ah aan caadi ahayn kadibna Sam waxaa loo sheegay inay xoog saarto codadka si uu u marso awoodaheeda waalida halka tuuma asaga la siinay ee lagu magacaabo Jarli si uu uga caawiyo inuu la falgalo dadka kale dhanka kan Roxana waxaa lagu qasbayaa inay isticmaasho awoodaheedii waalidaha ayadoo uu wacnad cimilada aad ku darnay darteeda halka Matthew asaga baraadkeena inuu xakameeyo cayaanka Jennifer ayadoo waxaa la geynayaa barkada dabaasha halkaasoo laga rabo inay ku ilaaliso awoodii ay ka soo hadaana taasoo awood leh inuu ku dhex neefsibiyo hoostooda James xataa wuxuu imtixaan ka qaaday ardaydiisa xilliga qadada asagoona Sam u keenay cunto sameysa si uu hormariyo dareenkeeda kadibna jenru ayaa markaas siinaysa tufaax ee jaclaad dhanka kalena mag aabihiis wuxuu ogaanayaa wiilkiisa oo abinkaas wacay amiiradii odaygiin wuxuu uga digaa inuu san dhawaan qoyska boqortooyada sababta isku leefal maba ahan maalintii xigtayna Sam waxay u maanisaa hooyadeeda waxayna aad u la yaabaysaa markay ku aragtay xarun dhulka hoostiisa taasoo ay ka buuxeen waxyaabo badan oo gaar ahaa mid ka midna waxay qalab dhiin eega taasoo ku burgaamsanaano waxayna beegsan kartaa shakhsiyaad gaar ah ayadoo markaas ugu raadinaya taxaniidi sida qofka kadibna Catherine waxay gabadheedii baraysaa farsamooyin ay ku sii horumarin karto awoodaheedii waalidaha intaas kadibna marka laga reebo Roxana dhammaan ardaydii waxay awood u yeelanayaan inay hormariyaan awoodahoodii waalidaha intaas kadibna Sam wuxuu si sax ah u qiyaasay qaar ka mid ah codadka Matthew wuxuu si fiican u sii barnaa xakamaynta shinida eegii Jarli ahaan wuxuu raacay amaradii Tuma Jennifer waxay dhigtay rakoor cusub ayadoo waqti badan ku hoojirtay biyaha hoostooda maadaama Roxana aysan wali awoodeedii horumar ku sameynina James wuxuu ugu hanjabay inay love stream wax aydana tima qaawan sidoo kale aan makeup u marsaneen ugu dambeyntii Roxana waxay ku guuleysanaysaa inay kacis awoodeedii aan arki karin ayadoo markaas isticmaalaysa qiyaamadan ardaydiin waxay u dambeyntii soo gaaray meeshii ugu sareysay Jamesna aad ayuu u qancay natiijadan kadibna Sam waxaa loo sheegay inay habeen dambe dhigfanaad ku qabato wadada ayadoo markaas uu la joogo Mark si kastaba ahaatee James wuxuu si lama filaan u soo kiciyay ardaydii asagoo markaas qasbay inay dhameystiraan hawshooda koowaad taasoo inay dahabka ilaaliyaan tuugo markaas kadibna waxay imaadeen meeshii Sam waxay ku guuleysanaysaa inuu tuugadii ku ogaa dareenkeedii sare kadibna waxay soo bursiin tuugadii ayagoona markaas ogaaday inay toobarihii January intaas kadibna kooxdii waa la khiyaaneeyay haddana ma awooda inay ilaalin dahabka Jamesna kuma qanacsan arrintan kadibna wuxuu go'aansanay inuu ku joojiyo toobarka maalintii xigtay dhanka kalena Sam waxay ma ka raaglinaysaa inuusan habeenkii u maanin laakiinse waxaa laga muujinay u sheegtay wax nolosheeda hadda ku jirta ah taasoo ka xanaajinaysa ayada intaas kadibna kooxdii waxay go'aansanay inay fasax gaaban ku qaataan xeebta isla maalintii xigtay sababta waxay heleen maalin bilaash ah Samna waxay u maanaysaa January ayagoo markaas waqti wada qaadanayo kadibna waxay ku casuumaysaa qasriga intaas kadibna labadoodii waa ay soo dhuunteen Samna waxay January tusinaysaa istuudiyaheedii muusiga ayadoo markaas u sheegaysa in aabaheedu uu beddel tower ayada bis gaar u ah dhanka kalena Mark ayaa Silan Flan u maa istuudiyihii wuxuuna ka xanaaqin u arkaa in Sam waqti fiican ay qaadanayso isaga la'aantiisa waxa yar kadibna maxbuuskii 34 ayaa soo muuqday kadibna wuxuu isticmaalay xirfadiisa si uu weeraro ardayda koor intuusan carrinna Sam wuxuu maqlay inuu wacayna Nancy barafka cad taasoo uu aabaheed u bixiyay kadibna James wuxuu ku amray inay isdejiyaan laakiin Sam ayaa warkiisa diiday waxayna isaga tagtay asaga kadibna waxay artay ninkii oo keenta jooga
هل كجيمس نوزكديا إنو بدبادي سام لكن سسيحنا أيا لوغ راعي وحي ركور انتي سنجنو الإيمانينا نينكي وحو سوشا يسام إنو يأدير كيدا كاسو لومغ عاب إدمود أيضا وحي كفير تأود أي صاحدي لنكا كلم عالنكا أي وحا لإسبتالكا وقدم ميتين كاثرين وحا لوغسبي إني قبلي دونتو أشيكتو أيضا أشي رحس إن إدمود أودي لآبيه دسي أولوري كرسي جيسا سيادتين أيضا واقعي حرتي انتا أسكد نسام وحي دلبنسا إني أردت أدير كيد إدمود أساقنا وحو شرحيا إنو جيدكي استحلا أوا إن لدمي بقرتو إيدا سي مركزاتك أودنا لان سنان وحو نصنادة بان كدال إنو سوسام آبيهيسا إنو إسبدال سيادتي نواء ودلي كدي من السام وحيد كل ميسا ولاشي دي كوينيت تاسو إذن وشيك سام إمركي نغطة بغرد أي إسبدال كويني دون تبغرتو إيدان دانكا كلانا أردي دي وحيد وقلال إني تاقيران سام أيغو نخيب قلاي على مساركي إلينيور أبيين كاسنا سام وحيد قوان سنسا إني جيمس كو بغط إبسالكا كدي مركي رالقلسينا معانين كيوا وإسكعفيه انتا اسكيدنا وحا لقاريا مالين تي بغرتو ايدا بغر كاستو مهيم اهان وحا لاغو عماشي لانكا كلنا توم ما اوودينو اوودي سواليدا كو استعمال هالكاس هالكا جنرو اسكسو غلبيس اوودا اي كسو حطوما اي مركاس سي امسنان اسو كشحارنتي الو كهوسي يسا اهيد كدبنا وحي نيكي وارديها امر كسي انو سيدا ادمون كدبنا وحي داها لغا قاديا اني اي تاقفتي سميس قيانا دي تفاحا كدبنا وحي كسو لابني ساساحي بديدا مركاس نوحي كاملس اني سرعان قولك حبسيقا انتا اسكدنا ماتي وحو سام وشيغا وحكو سابسنا جنوري كدبنا وحي ميلغيس ادمون اسلامركي بن وحي صابرس اساقا ايضون استعمال الزرين كيدي ساري كدبنا حفلات دي ايا بلابانيسو ادمون وحو ايمانا كاثريلكا سيو هالكا سوري قلب نانو اها كاسو ترتيردو نقف كستا او كتسنا ليغا بغرتو ايدا لنكا كلنا سام وحي اوغانيس انجنوري ايدا بجوكتا ايدا كدبنا وحي اسو عرريسا قوري جيماغ سي عاومات اوغاش اساقا مركيو رودي دينو عاوي ايدا لكن سام ايا رالي جرسي كدب من وحي وشيغيسا سيرتيدا انتا اسكدنا اقدامينتي واقعي مدوبين وحي نكو قولس اني سوودان جنوري تاسو ايدنا قيرتي اني يشيس لوكش ايد مسيو وحكمك وحوصيو كدب من وحي لمدوم ارديدي كالي وحي نكو انسان اني كوحان وجو جيان ادمون اساقنا وحي وشيغاي ان ادون اي سنجون دادك بغرتويدا مركز دادك السحريدا اي انو لاندونان سام توم اي ركسان اي سيقول اميش قولي وحي نوجيدان قل قل يرأو الوركي بقلب سي مركز لوضعي في اووديهيسا دانك كالانا ماغ waxuu dib u programmay qalabkii nanoga asagoon idmo ku soo dab gudaha dhanka kalena xafladii boqortooyada ee dhameystiray ayadan markaas isan wax dhibaato ah meeshii ka dhicin Eliniarna waxaa loo calaamay saar boqorada cusub ee Eliria dhanka kalena James markii uu ka soo kabtay dhaawiciisa Sam Roxana Mati iyo Tom ayaa gudameentii laga aqbalay kooxdii Catherine waxay markaas bulshadii qarsan u sheegays boqorada cusub taasoo idin u balan qaad Sam waxayna u soo bandhigays baarlamaanka iyo waliba hamugooday boqortooyada markaas sidna waxa dadkii Ileri ay siin doonta ikhtiyaarkooda dhanka kalena bulshadii qarsanayd waxaa loo sheegay in jinro ay baxsatay waxaan lagu xujay inay soo raadiyaan ayada kadibna wax isugu dhe mashinkii xigay ayagoon markaas dhirkooda cusub filimkan halkaas ayuu ku soo dhamaanayaa waxaan laga yaabaa inuu leeyahay qayb kale markii uu soo baxayaan noobalana.